saldhigga cusub ee degmada ay loo xarga ka jaray taliyaha ciidanka booliiska Puntland waxaa goob joog ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal duqa degmada Ayl mas-uuliyiin ka socota hay'adda UNDP golaha deegaanka iyo marti sharaf kale duqa degmada Ayl Muuse Cismaan Yuusuf ayaa ka sheekeeyay baahida loo qabay saldhiggan waxaana sheegay inay degmada ugu adeegi doonaan dadaal badan oo la galay waxaa lagu guuleystay in la dhiso saldhiggii degmada Ayl إن شاء الله نروح رجعين يلا صعب ما يستروا ويحصل بقبة هنا كدك ما هان بيعانو قبنك إن شاء الله يرانو قبنو تليا قيب تبولي سيقبل كنوغال أحمد عبد الله سمطر ليلي كاشان لسره أيا شاقي إنو أدو فرحسن يهي إن سليق قلبيسان أي هشو دقمة أيل أبني قنا قيم هي موقع قادم دونو وحان تليا أيضا كان iyaanu isu soo raacnay oo meesha ugu ballannay inaan ogaano waxa la sameeyay oo meesha ka jira inaanu qiimeyno oo aragno runtii waana ku qanacsannahay waana aragnay wixii dhimana waa laga wada hadlayo waa la soo dhammaystiriyo qalabaynta wixii la mid ah annagana doorka nagaga aadan oo nalooga baahan yahay waxaan rajaynaynaa in aan dhammaystiri doono haddii alla idmo taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland maxamed saciid jaqanaf ayaa u mahad celiyey hay-adda UNDP oo saldhiggan dhistay iyo mas-uuliyiinta qaybta ka qaadatay in saldhiggan hirgalo waxaana uu mas-uuliyiinta degmada Ayl kula dardaarmay inay hantida ummadda ilaaliyaan saldhiggana ugu adeegaan shacabka degmada Ayl taliyaha waxa uu tilmaamay in horumar ay gaadhay degmada Ayl iminkana ay ka baxday ciladdii ka haysatay dhinaca saldhigga isba qurux badan aad iyo aad u qurux badan siir loogu talagalay loo dhisay bulshaduna ka faa'iidaysan doonto qaybta community policy gaabka waxaa loogu talagalay communityguna ku shaqeeya xaafadaha dad laga soo xulay aqoonyahanaa la shaqeeya booliiska xaafadii oo la lambariyo guri kastoo la diwaan geliyo yaa soo galay guriga yaa ku soo biiray hawsha loogu talagalay hawsha dhexgalka bulshada iyo booliiska in loogu adeego guriga isagana qaybta gaarka ah oo saldhigga ku dhegan oo ka mid ah saldhigga ka mid ah mulji hadduu la shaqeeyo booliiska wax qarsoomi karaa marka iyo booliiska iyo mulijigu la shaqeeyo baan rabnaa kaana gudoomiyaha degmada baan insha allahu marti ugu nahay si loo shaqeyn lahaa degmada iyo saldhigga dowladda Puntland waxay ku tillaabsanaysaa horumar baaxad leh kaasoo ku dhisan horumar iyo hoggaan wacan Asad Ciidad Puntland TV Garowe.